kulan wanaagsan dawadiyaal kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya qodobadan xilligan idin haynaa waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyay madaxweynaha Jubaland oo qaali ka noqday madaxtooyada Soomaaliya iyadoo loo diray masuuliyiintii ugu badnaa si loogu qanciyo in uu san fashilin shirka oo uu saxiixo warmuurtiyeedka la xiriira doorasho toos ah iyo Axmed Madobe oo si degdeg ah uga baxay magaalada Muqdisho kadib markii uu qaaday shaki weyn hadaba maanta muxuu sameeyay ra'iisul wasaare Xamse oo loo xil saaray kiiska Axmed Madobe Puntland oo si lama filaan ah u taageertay mowqifka Axmed Madobe uu ka qaatay shirka Muqdisho ka socda iyo Jubaland iyo Puntland oo mar kale suurtagal ay noqon karto in ay dib u midoobaan taliyaha ugu sareeya ciidanka Itoobiyana waxa uu si toos ah u aflagaaday maanta madaxweyne Xasan Sheekh iyo dawladda Soomaaliyeed isagoo ku jeesjeesay amni xumada ka jirta dalkeena iyo wasiir fiqi oo maanta fariin cad u diray xildhibaanadii mowshinka ka keenay xilli si maqaam sare ah loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah fadlan daawada muuqaalka like sar sidoo kale si share grey oo la sii wadaag saaxiibada kale ee kuugu jira baraha bulshada aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba aynu ku bilowno wararkeena waxa weli la isku mari la'yahay shirka ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee shirka golaha wadatashiga qaranka oo ay ka qayb galayaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada oo ay ka maqan tahay Puntland shirka waxaa la sheegay in inta badan ee xubnaha ka qayb galaya ay isku aragti ka noqdeen warmurtiyeedka la soo saarayo oo la xiriira doorasho toos ah laakiin Axmed Madobe ayaa wali diidan wararku waxay sheegayaan in Axmed Madobe uu qaali ka noqday madaxtooyada Soomaaliya iyada oo hadba xubno cusub lagu tijaabinayo si ay ugu yaraan wax uga bedelaan mowqifkiisa laakiin waxaad moodaa in uu aad iyo aad ugu adkaysanayo mowqifkiisa Mr. Madobe maanta waxaa si gaar ah loogu diray wafdi uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre madaxweynaha Koonfur Galbeed ee ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Saalax iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Qorqor afartaas xubnood ayaa maanta shir aanan caadi ahayn la qaatay Axmed Madobe laakiin waxa la sheegay in aysan wax natiijo ka keenin uuna sheegay in uu qorsheynayo in uu isaga baxo magaalada Muqdisho 24ka saac ee soo aadan isla markaana uu dib ugu laabto magaalada Kismaayo uuna qabanayo doorasho dadban waqtiga uu ku socdo waxa ay arrimahaas oo dhan ku noqdeen ee lama arag lama maqal madaxda mar waxaa loo diray madaxweynaha Galmudug Qorqor iyo lafta gareen oo isla socda ee laakiinse ma jirin wax ka soo naasacdaaday dhammaan isku dayadaasi waxaana moodaa in uu gowska midka ugu dambeeya qabsaday madaxweyne Axmed Madobe Axmed Madobe ayaa waxa uu u muuqdaa mid markaasi muujinaya in ay ka go'an tahay in uu qabto doorasho markaasi ee dadban halka sano ee muddo kororsiga Axmed Madobe waxa uga qiimo badan shan sano oo kale oo xafiiska sii joogo oo aanan lagu qabsanin buuqna aanan laga gelin Axmed Madobe waxa uu fahamsan yahay in haddii hal sano oo dheeraada loogu daro maamul goboleedyada doorashooyinka dambe ee la qabanayana dowladda federaalka ay toos u qabanayso in meesha aysan waxba u olin hal sanana uusan doonaynin in uu qaato isagoo heli kara fursado kale wararka ka imaanaya madaxtooyada waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaarihiisa ay ka tashanayaan sidii ay ka yeeli lahaayeen Axmed Madobe xubnaha qaar ayaa soo jeedinaya in laga gudbo Axmed Madobe isla markaana dowladda federaalka iyo maamulada kale ee saddexda ah oo Koonfur Galbeed Hirshabeelle iyo Galmudug oo lagu daray gobolka Banaadir ay soo saaraan warmuutiyeedka doorashooyin toos ah ayna caddeeyaan in Axmed Madobe uu diiday in uu qaato arrintaasi haddana dhinac kale ayay wax iska tusinayaan oo ah in iyadoo hore Puntland ay u maqneyd haddana haddii Jubaland ay ku sii darsoonto ay xaaladda sii adkaan karto suurtagalna aysan noqon karin in markaasi hal beel oo keliya masiirka dalka ay markaasi go'aan ka gaarto oo ah in keliya beesha hawiye maadaama madaxweynihii iyo sidoo kale guddoomiyihii gobolka madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ay markaasi noqonayaan cidda markaasi ugu badan ee go'aanka ka gaarta arrintan oo keliya lagu daray digil iyo marifle halkaasna ay ka maqan tahay mataladii guud ahaan beesha daarood oo ah Puntland Jubaland iyo SSC oo si kumeel gaar ah dowladdu way aqoonsatay isku soo wada duub xaaladuhu waxay yihiin kuwo aad iyo aad u cakiran meel laga bixiyana aanan la garanaynin waxaana suurtagal ah in dib loo ballamo laakiin ma dhici karto in haddana dib loo sii dhigo shirkan maadaama waqtigii uu dhammaanayo
دولت قبلاددي مدحليت كودي أولا معضي هنتي وارين آدي آدو عكرين مدحا إيما جاهانا مركاسي إسكولا جرتاب بحي وررأي كساو كردا إيش أيانو كوهين دونا إنا عكالي بنتو لان وحا أيسو دويسي أو سلما فلانا أيو تاقرتي موقف كحمد مدوبي madaxweena ku xigeenka maamulka Puntland waxa uu sheegay in ay soo dhaweynayaan mowqifka Axmed Mudoobe uu qaatay waxaana ay eedeeyeen dawladda federaalka waxay sheegeen in madaxweena Xasan Sheekh Maxamuud uu qol mugdi ah iyo god dheerba ka sii tuurayo ee dawladnimada Soomaaliya isla markaana arintaas ay u baahan tahay kadabtag Axmed Mudoobe waxay sheegeen inuu ku saxan yahay go'aankiisa ku saabsan inuu iska diido in iyadoo la kala maqan yahay ay markaasi go'aamo gaaraan walaahi wada tashay qaranka taas oo ay sheegeen in xaaladda uun ay uga sii dari karto waa hagaag dhinaca kale hadii aanu eegno taliyaha ugu sareeya militaryga wadanka Itoobiya ayaa waxa uu aad iyo aad markaasi ugu jajjeesay madaxda dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo si guudba dawladdeena federaalka ah ee Soomaaliya taliyahan ayaa waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliya iyo hoggaamiyaha madaxweyne Xasan Sheekh aysan xitaa maamulin magaalada Muqdisho si buuxda waxaana ay sheegtay Itoobiya oo sarkaalkaan uu hadlayay in hadii ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya ay markaasii burbur kala geli doonto oo kooxaha argagixisada ah ay dib u qabsan doonaan waxaad moodaa in saraakiisha ciidamada ay arrimaha siyaasadda soo faragelinayaan iyaga oo u eeg kuwa markaasii duulaan ku soo qaadaya dawladda Soomaaliya oo dagaal adag la gashay Itoobiya marka la fiiriyo dhinaca caalamka iyo diblomaasiyadda oo ay si aad ah markaasii uga adkaatay taliyahan ayaan u muuqday mid markaasii ku jajjeesaya xaaladaha ay ka soo baxayso Soomaaliya markaasii korriimada ah ugu dambeyntii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya maanta si weyn ayaa loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho kadib markii uu ka soo laabtay dalka Mareykanka waxaana uu muujiyey dowladus weyn maanta xilli horey ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka uga gudbiyeen muushin Mr. Fiqi ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka Aadan Cade waxaana soo dhaweeyay xubno markaasi ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya wasiiro xildhibaano iyo waliba sidoo kale agaasimayaal ka tirsan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya soo laabashada Fiqi waxay ku soo aaday xilli toddobaadkii hore tiro xildhibaanaha ay geeyeen baarlamaanka Soomaaliya muushin isaga ka dhana iyaga oo eedeemo culus markaasi u jeediyay waxaad moodaa in fariin cad uu u direeyay xildhibaanadaas isla markaana uu kula wadaagayo in uu markaasi yahay nin wax badan markaa bedeli kara gudaan saaxiibyaal wararkeenni intaas ayay ku idil yihiin wararkan wararkooda xigeentaanu dib ugu kulmi doono dhammaanteen isku duuban waxaanu idin kaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo bishaara muhiima mala jeceshahay naftaada caruurtaada